magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Niyu, madaxa sportska ee ciidamada qalabka sida, ahna macalinka naadiga Horseed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Samtel ee ku xiran adeegyadeeda kala duwan. Waxaa runtii guul noo ama farxad noo ah inay shirkaddu soo kordhisay daryeel bulsho oo runtii lagu bixinayo abaalmarino. Abaalmarinadaas oo ay ka mid yihiin kurukur, sadahaba, mobil. Runtii waxaan rajeynayaa inaan anigu qayb ka noqdo dadka guuleystayaasha ah, maadaama shirkaddu aan ku xirnahay adeegyadeeda kala duwan. Runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, waxaan kula talinayaa inay ka mid noqdaan macaamiishaas ku xiran shirkadda iyo guuleystayaashaas, oo shirkadda u celinaysa wax walba aad shirkadda aad ka qayb kaga noqotid, inaad adigana qaybtaada mataqaana aad ka noqonaysid, in dib lagugu soo celinayo oo shirkaddu ay mataqaana ku dadaalayso si bulshada wax ugu celin lahayd. Marka waxaan rajeynayaa anigana inaan ka mid noqdo bulshada qaybta ka ah kuwii wax ay ku celinayso. Runtii waxay noo wadatahay guul, haddaad guuleysatid iyo hadday shirkaddu guuleysato, inagoo dhan oo guuleysanay weye. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada Samtel Bulsho.